iska bilaabo khadar macalin tani waxaan ku suganahay deegaanka abuurin meel la yiraahdo beeraleyda ka sheer sukaysan magaalada abuurin oo meel runtii saaka safar aan ku tagnay anaga iyo koox suufiina waxaad arkaysaa runtii deegaanka waxa ka jirta abaar baahsan dhirtu way qalalan tahay waxaad arkaysaa dhirtii oo cawlan in yaroo caleenoo cawlan ay kusii taalo ishu ay kasoo boodayso meeshu waa meel beeraley ah beerihii ciiddii unbaad arkaysaa laakiin wixii siirkii ku oli jiray iyo daaqii iyo baadkii midna ma jiro reeraha dushoodaad arkaysaa xooga yaroo caleen oo ku urursan dadkani weli may dareemin abaarta waayo caleenta bay sii haystaan laakiin deegaankay ka muuqataa deegaankii bay abaarta jirtaa dadku laakiin iyo xoolo weli wax sii manafaasaan caleentii ay beerteenoo ay haystaan run ahaantii markaad aragto waxaad dareemaysaa in abaari jirto markaad aragto deegaanka waxaad dareemaysaa in abaari jirto beeraleyda ahaa ee greenka ahaa ee dhow ku raaxaysan jireen maanta maaha dhulkii run ahaantii ilaahay baynu ka baryayna ilaah baana naga soo jabiyo waxaanu eegaynaa mashaariicda ay saduq horumarinta somaliland s d f uu ka hirgeliyey deegaamadan ayaanu ku samaynaynaa qiimeyn koox suxufiina nahay waxaan u soo baxnay sidii aanu arrintaasi ku baadhi lahayn arrintaasaanu dabagelaynaa natiijadana caydir usoo naga mid adiisa ku dhinto runahaantii kaasi waxaa khadar macalin deeq oo ka mid a saxafiyiinta somaliland runahaantii deegaanku waa idinka soo sheekeeyey deegaanku waa abaaran yahay runahaantii kiraahantu way dhirtu waa qalashay hadana waxaa ka socdaa kusoo socday sanduuqa horumarinta somaliland ee la yidhahdo somaliland development fund ayaa halkan waxa uu ka wadaa mashaariic kala duwan oo biyo xidhana ay ka mid tahay biyo xidhanadaasi run ahaantaasi waxay dadka deegaankan ay u sahli doonaa haddii ebel roobka inoo keeno markuu roobka inoo keeno in ay kaga raysan doonaan dhinacii baahida ee qabay biyaha sidoo kale mas-uuliyiinta s d f waxay noo sheegeen ama sanduuqa horumarinta somaliland waxay noo sheegeen mas-uuliyiinta inay sameeyeen berkado kala duwan waxaa berkadaaga si garab socda ee dhaamamkan ay u qabteen kuwana waa koox wariyaala oo iyagu sanduuqaas waxyaabihii uu qabtay halkan iyagu indhaindhayn ama observation samaynaya kusoo dhawow kaa laba kamidood ka dhig inaanu halkan nimaadno oo soo indhaindhayno oo aan runtii bal soo ogaano xogta dhabtaa ee mashaariicda ay fuliso sanduuqa horumarinta somaliland ee s d f magaciisa loo soo gaabiyo runtii mashaariic badan baanu aragnay ay ka mid yihiin kuwa lagu xidhay dhinaca buuraha oo ujeedkoodu yahay laba lagu joojo biyaha soconaya si ciiddu ay u qabsato dhulka iyo si halkaa hadhow ay dhir uga soo baxdo waxaan kaloo aragnay suuqa baad arkaysaan dhaamo waaweyn lagu sameeyo tobana lagu sheegay sidoo kale waxaa noo sheegay tobankalenaaguqorsaysa waxaa iyo laga qabtay dhinaca beeraha runtii mashaariic aad u badan baan soo aragnay laakiin xogteedii weli waan kudaba jirnaa mashaariicdaas balaada mashruucan s d f sida uu halkan uga fulay indhahaaga ku aragtay dadkii deegaanku sida iyagu laftigoogu waxyaabaha ay mugtaa ka yidhaahdeen arrimahaasaan doonayna faahfaahin adiga siisa aad iyo aad ayaad umahadsantahay cabdiraiis cusmaan cabdilaahi sidaan indhahaaga ku aragnay qaybo badan oo soo martay mashruucan ayaa waxtaru leh dadka deegaanka waxaanunu aragnay biyo qabatino lagu sameeyey buuraha dushooda islamarkaasina waxaanu soo aragnay aanu taagannahay dhaamka warbixintu weli way noo socotaa wixii dambena ee aan qoraala ama wixii kalena waxaan idigu soo gudbin doonaa barahan bulshada ku leenahay aad iyo aad baan umahadsantahay qaydiri mashruucan s d f sidoo dhahaaga ku aragtay oo halkan uga fulay sideed markaasi adiga laftigaaba saxafi baa tahay maxaad ka odhanaysaa dabcan sidaan ku wada dhegsanahay cabdiri ismaaciil cabdiwal mashruucan iyo ballaarinta ay maalgelinayso shirkadda d s f waa mashruuc ay maalgelinayso waxaana mashruucan qaybka wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo wasaaradda beeraha mashruucan maanta deegaankan unimi oo aa deegaanka fariweye waa mashruuc ay maalgelinayso wasaaradda dabcan waan dareemi karnaa marxaladda dalkeenu marayo abaaraha baahsan ee soo noqda dhaamamkan iyo biyahan runtii waa kuwii maanta lagu bixi lahaa ka jooga sool iyo ka jooga boorama iyo ka jooga hargeysaynta waa kaga bixi lahay sababta halkan loo siiyey miniyadda gaarka ama sida gaarka loo siiyeyna waxa weeye
degan ee laga bilaabo dadka ka saaka bilaabay ee dhinacna ee kadibna waxa kale oo qaar ka mid ah shucuurta dawladdu ay masuuliyadoodii ee nala socdaan ee halkaan u taagan oo kala ciidirus wayna waa mashruuc ee ka mid ah mashruucyada socda soo kale waxaan arkayso idaha oo qabanaya ee mashruucyada beeraha ee la kala duwan ee gudaha kooxda weeyasha ee maad soo gaaray deegaanadan ayuu ka dadka ugu biiraya ee xaaladda mashruucyada horumarka suuqa SDF oo la bilaabay sanadkii 2014 iyo sanadkii 2017 ee waxa uu socdaa mashruucani 3 sano ee hadii aan odhan aan kharash ku keenay tabano oo yaraan 2 milyan iyo bad dollarka Mareykanka ba intuu mashruucani socdo ku waxa la yiri ee mashruucna waxaanu warbixin doonaa ee qaybaha kala duwan ee bulshada ayagu yimi inay markaas aad baan kaaga mahadnaqay warbixintaadii si aad baad maansantaa oo kamid kooxda wariyayaasha halkan dhinteen u timid deegaankan ee abuurkii